kumishka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kulan kula qaatay xaruntooda saddexda xisb qaran ee Soomaaliland kulankaasi ayaa daarana arimaha doorashooyinka ee Soomaaliland inagu soo foodale waxaana mas'uuliyiinta ee saddexda xisb qaran ee Soomaaliland ee kulanka la qaatay kumishka doorashooyinka waa u cid kulmiye iyo wadani sheegeen in la qabanayo doorasho isku sidkantaasi oo ah towrada iyo madaxtooyada kulankaasi markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay laba mas'uul oo ka kala tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee ucid waa kuwan mas'uuliyiinta oo ka hadlaya kulankaasi ay la qaateen komishanka doorashooyinka iyo waxa uu daaranaa komishanka doorashooyinka wax naga dhaxeeya wada shaqeyn maadaama task force-ki xisbiyada uu qaabilsanaan u nahay ummadda Soomaaliland oo dhamme maanta halka yeegaysa waa komishanka doorashooyinka mar haddii xeerkii ugu dambeeyay qabyada doorashooyinka uu ka soo dhamaaday ilaa madaxweynihii uu saxeexay oo garyaqaankii guudna uu faafiyey oo komishanka doorashooyinka maanta uu xeerarkii gacantooda ku jiro in Soomaaliland maanta wixii ay komishanka ka sugayeen ay ka helaan komishanka waan muddo saacada baan kula jirnay shir waxay noo sheegeen sidaa cabdiraxmaan sheegay oo xisbiga kulmiye matalaya u qaabilsan task force-ka xisbiga kulmiye uu inoo sheegay komishanku in wax walba diyaar ka yihiin uu miiska u saaran yahay wiiga soo socdana hadduu ilaahay yidhaahdo ay final liiskii inala wadaagi doonaan oo xisb walba urur walba uu haysan doono sanduuq kasta codka lagu xisaabtami doono ee lagu gelayo doorashooyinka inayna siin doonaan hadduu ilaahay yidhaahdo waxay noo sheegeen oo ay nala wadaageen in gebi ahaanba shaqadii komishanka doorashooyinku ee doorashooyinka ku saabsanaa ay diyaar ka tahay oo dalku u jihaysanayo siduu beryahanba ugu jihaysanaa inuu jihaysanayo doorasho oo waqti doorasho aynu gelayna hadduu ilaahay yidhaahdo shaqadeeduna imaka ay joogto noqon doonto hadduu ilaahay yidhaahdo maalin walbana wax la qabanayo iyo activity-ga maalin walba la qabanayo iyo saacad kastana ay nala wadaagi doonaan hadduu ilaahay yidhaahdo waqtiyada dhow ee soo socda komishanka annaga u galay sidii aanu wada shaqaynta horeba u lahayn maadaama task force xisbiyada aanu ahayn komishanka doorashooyinku aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay diyaar u yihiin oo maanta wax ka qabiyihii siduu guddoomiyuhuba afkiisa hore uga sheegay aanay jirin hadday tahay timeline ama jadwalkii doorashada iyo hadday final list-kii ee doorashooyinka lagu guleeyay ay tahay inay komishanka doorashooyinku diyaar u yihiin maanta laga bilaabo indhaha Soomaaliland oo dhammi annaga iyo komishanku mayna soo eegi doona haddaan task force-kana iyo komisha xarunta komishanka doorashooyinka ayaa focus-keenu yahay oon leeyahay shacbiga Soomaaliland ha la soo dhaweysta kaararka qof waloo muwaadini kaarkiisii halku geliyaha ka soo saaro ha soo dhaweysta baan leeyahay dalku wuxuu jeestay doorasho hadduu ilaahay yidhaahdo marka intaas baan maanta doonaynaa inaan la wadaagno saxaafadda madaxa bannaan ee annaga iyo warkayga doonaysa inay gaadhiso shacbiga Soomaaliland intaas baan doonaynaa inaan la wadaagno kulankaygana intaas buu ku saabsanaa taa meel alla meelay ka soo geli kartaa ma jirtay waxaan leeyahay dadka kaararka doorashooyinka soo dhaweysta kaararka doorashooyinka soo dhaweysta dalku wuxuu jeestay doorasho qof walba maanta waxaad xor u tahay lix sano kadib toddoba sano kadib waxaad xor u tahay cidda maanta aad doonayso inaad masiirkaaga ku aaminto ayaad xor u tahay ee soo dhaweyso ha dhowun hays canaanana hadduu ilaahay yidhaahdo wadani way nagula jireen saaka shirka laakiin shir degdega baa ka soo gaaray waanay naga soo cudurdaartan way noo soo sheegeen waxayna yidhaahdeen shir degdega laakiin idinkaa nagu matalay bay yidhaahdeen idinkaa nagu matalay bay yidhaahdeen marka kulankanu bay ka maqan yihiin laakiin shirkaasa ka soo daad ayaa ka soo gaaray doorashada la qabanayay la galay waatay labadaba waa la gelay way isasaaran yihiin laba isasaaran bay ugu jiraan sidii berigii dhowaad aan u galay doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka laba isku sidkan baynu gelaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo qofku marna wuxuu codaynayaa madaxweynaha uu doonayo marna wuxuu codaynayaa xisbiga uu doonayo labadaa xaq baa qofka la siinayaa marka waxaan leenahay war diyaar garow baan leenahay shacbiga Soomaaliland doorashadu u xurmimayso doorashadu maanta u xurmimayso sabab kasta oo dhacda doorashadu xurmimayso dalku doorasho geliyay marka koowaad komishanka doorashooyinka qaranku nooma yeedhin
أنجا كولن أو لكولناي وحكالونا هاي صدق هذا كان اللي تهاجني بقى تسك فورس كوقع بلسان حسبي هذا قرن كا حسبي هذا قرن كوقع بلسان كوميشن كا ما كان شقق شو كان كله يبلا هين شقق مالنا الله هين توصلنا الله هين شقق هذا كوميشن كي يتحنا وحسبي هذا هين يتوه دوا تويس كمدا أو كوت حلق ضاو مسدي دارشوا ينكا صوص هذا لقو مير دلناها لو نجاري لها سدي عادي هيد بانو لكولناي ما انتها waxaan kula hadalnay jadwalkii doorashooyinka habsami socodkii doorashooyinka iyo waxyaabaha ka qabyada ah iyo waxyaabaha ay qabteen si wanaagsan bay noob update gareeyeen oo noogu warameen waxay noo sheegeen inay diyaar inay wax walba diyaar ka yihiin inay jadwalkii diyaar ka yahay inay diwaangelintii iyo cod bixiyaashi finalkiisu diyaar ka yahay inay wax kasto doorashada ku taxluqaa oo diyaar ku yahay miiskooda uu saaran yahay dhawaan ay soo bandhigi doonaan oo soo shaacin doonaan timetable-ka ay soo deyn doonaan insha Allah kariim intaas ay noo sheegeen wax qabiyeen aanu halkaas ka jirin anagoo mahadnaqnay shaqada wanaagsan ee qaranka ay u hayaan ee sigibta tiran leh ee dadaalka iyo juhdiga ay galiyeen anagoo